kulankan ayaa ujeedkiisu ahayd laba arrimood. Tan koowaad ayaa ahayd in laga xamdi noqo nimcooyinkii ay sababeen roobkii ka da-ay guud ahaan deegaanada Puntland, gaar ahaan gobolka Nugaal, iyo in layska kaashado ilaalinta deegaanka oo ay ugu horeeyaan ka hortagga xirmaysiga dhul daaqsimeedka iyo in la magaaleeyo dhulku ay xooluhu daaqaan. Kulankan waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinka kala tirsan golayaasha dowladda Puntland, maamulka gobolka Nugaal, kan degmada Garowe, Isimo, Nabadoono iyo qaar ka mid a haldoorka gobolka Nugaal. Guddoomiyaha degmada Garowe Axmed Siciid Muuse, Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf oo ka mid a culimada Puntland iyo ganacsada Jaamac Dhegadheere oo ka hadlay munaasabadda ayaa ka warbixiyey muhiimadda ay leedahay ilaalinta deegaanka iyo ka hortagga mukhaadaraadka. Inaynu dhimanayno kulligeen waa ognahay. Goormaynu marka dhimanayna inagoo Ilaahay u hoggaansan waa markii laxda walba nolosheenna ka mid ah aynu Ilaahay ka cabsanno subxaanahu wa tacaala. Ay ka mid tahay in deegaankii dhibaato loo geysanayo, birtii la jarayo, xaabad iyadoo qoyan la soo qaadayo, la deegaameynayo ama beero laga samaynayo meelahaan ku habboonayn, xoolaha la dhex fariisanayo dooxooyinkiina uu ka baxay, taasoo sababaysa xaaluf, waxyaabahaasoo dhan inay noqdaan waxyaabaha aynu maskaxda ku hayno inaynu ka hortagno. Hadii rabbi khudaarta waxaan markaanti uga ahay dhulka annaga ganacsada baan fiirnay, rag iyaga lacagta haysta oo ganacsatada ah dhulka horta annagaa fiirnay, cidna lama fiirin. Waxaa doonaya oo dhalinyarada ahna annagaa u tirsanay oo dhin noo soo bixiya lacagtan annagaa bixina, dhulka annagaa bixina. Taa horta anaa markaanti khudaanka uga ah. Waxaan saleeyahay haddii wasiirkii deegaanku hadda fadhiyo go-aanna uu ka gaaray oo hadda qoraal uu qoray, isabelina aad joogtaan qodobka ambardambe islaamku wuxuu yihi dib ha laga dhigay, dib intii laga dhigo sidii la yeeli jiray aan yeelno, oo haddii haddana maayirku uu sheego yidhi go-aanna la ka soo socdaa hal mara annaga ganacsatada cidinana kaga fulisanaa, wax laga fulisan ma jiraa, lacagtaa inaan ka dhibanaan ka baqna, hal mara hadala ku dhaqaaqo sidaa loogu dareero, oo dhinacaani dhinacaanu hadala ka bilaabo wax laga. Islaan Ciise Islaan Maxamed iyo Suldaan Siciid Maxamed Garaase oo soo qabanqaabiyey kulankan ayaa ka warbixiyey ujeedooyinka shirkan laga leeyahay. Waxaa shirkanka lagu doonayaa oo looga gol leeyahay in Ilaahay loo shukri noqo dhibcadaa uu ina siiyey inay inoo waarto oo nabad leh oo nabadgelyo leh oo naq leh oo naxariis leh inay inoo waarto darteed inaynu shukri naq samayno ayaa shirkankan ku saabsan yahay. Deegaanka miyiga oo xoolo dha loogu talagalay oo inteenaan aynu xoolo dhaqatannahay dhagol uu maqan hantidiisa ninkii iska gesha beriyuunina warkun kolla aniga Islaam Ciise iso warkoon hantidiisa ninkii iska gesha yuu iso warkoon gaarigiisa ninkii lagu gubo ama cagafkitiisa lagu gubo ama matoorkiisa lagu gubo yuu iima ma erka qaadaya weligay afkayga kama soo bixin qof erka qaadi maayo laakiin maanta waa leh. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Puntland Cabdiweli Mire Xirsi ayaa sheegay inka wasaarad ahaan ay soo saarayaan sharci lagu xakameynayo magaalooyinka cusub ee la aasaasayo. Ka wasaaradda arrimaha gudaha ahaan sharci baa socda diyaarsan, wasaaradda cadaaladda iyo deegaanka lala wadaagi doono iyo golaha wasiirada. Sharcigaasi wuxuu qorayaa xaggee degmada tuulo noqon karta, xaggee guul noqon karta, xaggee la degi karaa, dee beerta iyo dhul iyo deegaameynta kale wasiirka ka hadlay sharcigaas wuu soo bixi doonaa, waana la faafin doonaa. Intay isku jirsanayaan deega dhulkii nin walba hal barkad iyo hal ceel intuu ka qoto waaradadii oo dhan fasaadinayaan. Wasiirka wasaaradda deegaanka beeraha iyo isbeddelka cimilada ee Puntland Ismaaciil Diriye Gamadiid iyo wasiirka wasaaradda cadaaladda arrimaha diinta dastuurka iyo dhaqan celinta dowladda Puntland Cawil Sheekh Xaamud oo gabagabadii kulanka hadalka isaga dambeeyey ayaa sheegay inka xukuumad ahaan ay diyaar u yihiin fulinta waxyaabihii ka soo baxay shirkan oo ay ugu horeeyeen ilaalinta deegaanka iyo ka hortagga mukhaadaraadka oo ay sheegeen inay ku soo badanayaan
magaalooyinka waaweyn gaar ahaan caasimadda. Annagu wasaarad ahaan meesha beelaha ku habboon annaga ayaa go'aan kale, annaga ayaa tilmaamayna meel aanan u astay inay beer noqoto. Cidi beer kama dhigi karto, beertiiba calaamad beer cislayana shardina maaha, mana ogolin. Sidaa awgeed dhul la xilbaysan karo oo laga dhigan karo beer baan ka dhigi doonaa ma jirto oo duxa ah. Ma ay tahayba arrintan khamriga ah ama daroogada inoo ku soo badatay, arrintaasi waa daahiro faaftay wey oo maanta waddanka taallow. Waxay maraysaa dukaamo caadi ah oo loo haysta inay dukaamo yihiin oo alaabo iska magacyaala lagu iibinayo oo laakiin baasha lagu gabo. Hoog iyo ba iyo ummul fawaaxish wax allaala iyo wixii fursi ahna waxa hooya waa khamrada. Maxamed Saciid Qoslaye, warbaahinta dowladda Puntland, Garoowe.